nin iyagu ay wataan oo geegimarid hadduu doono markaas kadib meeshan saasay ku xukumayaan iyo wixii la degan haddana ma arkaysee daaroodku waa loo talin karaa markaasi deetana ma arkaysee hargeysa iyo waxaa laga xukumayaa soomaaliya ee jabuuti somal qorshaha waa hadda arrinta saa weeye inaad erow siyaasadda maanta xasan sheekh maxamuud ku hogaaminaya soomaaliya waa siyaasad haganaya ninka la yidhaha ismaaciil cumar geele haganaya oo faragelin culus buu ku hayaa soomaaliya ismaaciil cumar geele madaxweynihii horena wuu dareemay waa tii loo diray igad ay u direen kenya la yidhi jabhaddaa soo ogow in ninka la yidhaha janan wuu soo ogaan waayey wuxuu yidhi waa been kadibna janan asaa issoo dhiibay haddana waxaa lagu leeyay laascaanood baa loo diraya war nin khaa'imulwadana dadka oo kaliya taliya ah oo waddankiisaba xoog ku haysta oo maarka aniga 4.5 noo soo sameeyey soomaalida kala falilay in hadda lasii daba joogo aniga ma aqaan arrintaas waa arrin khatarteeda leedahay soomaalidu haddaysan ka buraarigin baarlamaanka soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud wuxuu wado haddaan laga buraarigin sharcigan xoogga wata oo ninba maanta lasoo doortaa la yidhi kursigii mahadsalaad ninka waxaa la yidhi nin hadda dhashay hadlahayaa la arkaa la yidhi oo soo qoray ninka la yidhaahdo maxay ahayd sambaloolsha soo qoray kursigii ninka maanta lasoo doortay golaha shacabku yimid wuxuu ku leeyay sharciginiisa maxaa loo ansixin waayey macnaha sharciginiisa waxaa ku hoos duugan in dadka la laayo waxaa la yidhaahdaa kelimad adeegsadaan baa jirtay oo madaxweynaha iyo shabaab iyo ay dhahaan kelimatu lxaq yuriidu biha lbaatil kelimad xaq loo malaya laakiin baatil loola wado oo ah nisa sharci ma lahayn hadda nisa hadday sharci lahayn ma sharci dhibaanada dilaya dadka soomaaliyeed lagu dilaya ninka laba lagu xirayo lacag lagu dhaacaya maa loo samaynaya marka ma sharci noocaasa loo samaynaya sharci ma aha waaye madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud baydhabo markuu tegay geelu suum kula jiray mar walbana uu isgedgedinayay marka nin kor laga hagaayo waa miya isaga muxuu isu gedgedinaya tilaabad ma qaadi kara ninkaa casan la yidhaahdo waayo geela aad arkaysa barnaamijka oo maxaa cabdullaahi farmaaj dowladdiis lagaga hor yimid oo dhiba oo doorashada lagu galay lacagaha ku bixiya waa geele geele marka meeshaan nin baa maqlaayay reerka oo reeraha oo digile mirafle nin la yidhaahdo reerka la yidhahdo geelille geelille waxaa la yidhaahdaa dadku waxay dhahaan waa doqon laakiin aqligaa ka batay markaasaa waxaa la yidhaha maamaa kastaba oo doqonnimaa loo tiiriyaa markaasaa la yidhi basal magaalada intuu soo galay ayaa basal la beegaayo arkay markaasaa basashii uu gatay uu meel la fadhiistaa la yidhi cunid ku bilaabay markaasaa indhaha iyo ilin uu ka keenay iyo diif markaasaa la yidhi war wacan waa basale ha cunin wax baa lagu karsadaa in yar yar maya maya wuxuu yidhi wuxuu yidhi nasiib baa iigu jiruu yidhi oo kama tegay inaan laayo maahan aan dhameeyo basashan marka waxa waaye sidaa iinka jara u yidhi sidaa iinka jara maka tabaw sidaa iinka jara macnaheeda sidaa iinka jar lacagaa iga gashu yidhi waa inaan diifka ha iska socdo ilinta ha socoto kiiladan basal waa cunayaa buu yidhi marka ninka la yidhaahdo ismaaciil sidaa iinka jaro waa dowladdii hore asaa riday 4.5 asaa noo soo dhisay wuxuu yidhi xaqdoon ma iyo xaldoon baan ahay hiiraan iyo nimankan asaa hubeeya nimanki la deganaayeen hiiraan dhibaatay ku hayaan kub ilaa iyo kun qori ayuu siyaa la yidhi sharci dara ah qabaa'ilka marka ninkaa la yidhaha ismaaciil cumar geelle hadday baarlamaanka il gaar aysan ku fiirin soomaaliya dhulkuu la gelayaa ninkaa sheekh qaasim ee 4.5-ka annagoo ka amba qaadayna shirkii jabuuti soomaaliya lagu kala dhantaalay haddana ma moodaa arooskii jabuuti lagu qabtay in soomaalidii geele uu sii kala dilaayo uu u kala qaadaayo dir iyo hawiye oo isku dhinac ah daarood iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaad oo dhinac loo buusaayo walow dirta nafsadeeda macnihii isaaqa keliya qaybo ka mid a laga soo qaadanayo oo dirtaba la baabi'inaayo nafsadeeda marka runta aan u hadalno ma moodaa marka in ma arkaysa macnihii soomaalidii uu sii kala dilaayo hadda daarood iyo digil dhinac la marsiiyey ya waa ku talagal waata aan kuu sheegay sida iinka jara weeye ninkan soomaaliya inuu kala dilo waagiiu soo bilaabay
oo 4.5 ku sameeynaayay kala dilka Soomaali meesha ku soo bilaabay in laga baxo waa diiday nimankan Cabdullaahi Yuusuf wuu diiday shirkaas inuu tago waayo 4.5 hadii la yiraahdo wuxuu ogaa inaysan dawladi dhalanayn hadalkiisa Cabdullaahi Yuusuf maalinta waa hortaagnaa anagu boosaasan joogo qudbadiisa wuxuu yiri xildhibaan aadi kartana ma jirta Jabuuti wuxuu yiri dadkadooda xiran iyo eelboorka markaas waxaa haystay muuse suudi eelboorka haystay cara u tuurneed dekedda qof kale haystay dadkadoodii eelboorkooda xiran ayaan dowlad dhisaya dhisaynaa dhahaya dhegtaana kama maqlaayo dhegtaana kama bixinaayo cid aadi karta male uu yiri 4.5 way diideen faroolaa diiday sheekh shariif baa ku qasbay nimanka waayba saxayin 4.5 dowlad lagu noqon maayo waa la ogya dowladi waa dhisan weyne haddana inuu ismaaciil 4.5 meel laba reer uu ku soo koobo uu yidhaahdo irir somaale weliba hal reer aan dhaho isaaqaata irir baa laga dhigay lixdinkiia loo sameeyey ina cigaal sameeyey irir somaala xukumaya soomaaliya waa tuu yidhi sambaloolshe soomaaliya dib dambe madaxweyne ka noqon maayo ilaa nin hawiye ama nin hawiye keenay labadaas baa noqonaya buu yidhi tii baa la wadaa hadda in soomaaliya dib dambe aan madaxweyne iskeeda u dooran ilaa nin hawiye ah ama nin hawiye keensadeen sida xamse loo keenay oo maaragtay ra-iisul wasaaraha madaxweynahan saas u keensadaaniin dhibaatadaasay soo wadaan nimankan waayo sheekh qaasim laakiin lascaanood hadda ciidamaa loo soo diray oo Jabuuti laga soo diray la rabo in la maquuniyo ama anaa idin dhexdhexaadinaya ama qasab bay dhabana middaanaa ka taagan ciidamaan soo dejinaynaa madaxweyne ku-xigeenna si haddii kale waa idin laynaynaa baa la leeyahay digli mirifle maxaa loo akhrisan karaa nimanka daaroodna saasaa la leeyahay nimankaa digli mirifle-na saasaa la leeyahay geelle ma madaxweynaha soomaaliya maxaa ka galay lascaanood iyo baydhabo in aadeero sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi sadarkan waa muuqdaa ismaaciil cumar geelle soomaaliya wuu kala fogeynaya haddaan laga qaban aan loola hadlin afkii luqaddii maxaa cabdullaahi farmaajo kula hadla aan lagala hadlin ninkan wuxuu rabaa Jabuuti inay iska sii jirto dekedaheedii dowladaha caalamka ay u fadhiyaan lacag iskaga gurto soomaaliya inay israacdo ma rabo hadduu run wado soomaalinimo ay ku jirto muu soo raaco uu yidhaahdo xasan oo caaba laga bilaabo soomaali waa isku darsanay muu yidhaahdo ma rabo waa beentiis soomaalida inuu sii diluu rabaa adiga waxaaba la yidhi nin hadduu kaba kuu samaynaya kabihiisa eege ninkan 30 sano Jabuuti xoog ku haystaa kali italiya waay maxay ku kala duwan yihiin afwargi oo lagu eedaynaya kali itali bal ciduu noo dhisa afwargi iyo xasan iyo ninka la yidhaahdo ismaaciil waxay ku kala duwan yihiin afasiyas wargi ciidanuu noo dhisay ciidanuu noo dhisay laakiin ninkan ciidan dhisiduuba diidan yahay soomaaliya inay ciidan samaysato oo militari samaysato diidan yahay bal wuxuu rabaa ciidan beeleed inuu dhiso ama hawiye daarood hataa kuma jiro raxweyn iska dhaaf dir meel iska dhig marka ninkan ismaaciil la yidhaahdo fikrad xun ayuu xambaarsan yahay kansarka la sheegayay axmed madow lagu sheegayay kansar labaad waa ismaaciil cumar geele oo waa nin soomaaliya kansar ku ah in la gooyana kansarkan la daaweeyana baarlamaankay ku xiran tahay soomaaliya baarlamaanku waa inay ka hadlaan xasan ay u yeeraan dekedda macnihii berbere nafsadeeda inuu xiro dantiisa soomaali inuu xiro inuu rabo isaaqa macnii iri somaali waa la leeyahay lixdankii ala sameeyey kaarkan laakiin dekedda berbera xataa in la xiro inuu rabo oo dekedda Jabuuti kale inay shaqayso sida uu rabo soo sidaasi maaha ilaan hadda ka horba xoolihii boosaaso iyo berbera macnii wuxuu damcay inaanan laga dhoofinin oo Jabuuti laga dhoofiyo taa in cadeero waxaa daliil ku ah siliga mara badda oo internetka berberaan marsiinaynaa bay dheheen adduunka internetka soomaaliya wuu hor istaagay dagaal buu u galay siliga internetka oo maanta watis caabka aan ku hadlayno iyo emailada lagu hagto wuxuu yaalaa Jabuuti xoog iyo wuxuu ku iyo farmarojin ninka u ololeynayay waddankaa dama tegi karo soomaaliya in la dilo
نمن كان واقعان جس إسكو حرم بالقولية أو إسماعيل كم يدعي أضيال باجره ويل دارور له جانجس أصومالي حكويستان أو كر عرجان إسكده هبل ده المحايا وعنده أنا قو رعوان ومبان كجرين جانجس كاس نمن جانجس ترى